yahan waxaan gobolka looga baran oo ka socday waxaan loo dhawnayn oo tashi lahayn oo aan lahayn muxuu ahaa talagal aan lahayn oo kooxo gaari ay bilaabeen ayaa beryaha jirtay dad kale waxaa la moodaa in markaa wixii dhaqaaqay laga midaysan yahay horta waxaan u caddaynaynaa somaliland iyo degaankeyga iyo dowladdeeda waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay beelaha mar cafaan inaadnaa ka mid ahayn hadda baritaaya hadday galbeed tahay inaadnaan ka mid ahayn baan horta caddaynaynaa inaadnaan ogolayn baan caddaynaynaa in muxuu ahaa nabadda iyo wanaaggaan haysanno aan iska daadinna inaadnaan ogolayn baan caddaynaynaa waxaan ka soo horjeednaa cidda xumaynaysa nabadda cidda xumaynaysa jiritaanka reernimada ee gadabursi waan ka soo horjeednaa waxaan leenahay walaalaha iyaga ku jira hawshaa ee dhibadoodu ku jiraan ee odagoodu ku jiro inay si fiican u nabadgeliyaa ugu soo afjaraan dalka waxaa ka mas-uula dowladda dowladdaa mas-uul ka ah waxaan leenahay wixii nabadgeliyaa dowladdu tallaabadeeda ha qaadato dowladdu tallaabadeeda ha qaadato dowladdu yaana baryin dadka hadday dadka barida dowladdu de dowladdu qorbayso waxaan leenahay wixii jira ha laga hortago waxaan aad iyo aad waxaan ballinaynaa qaranka soomaaliland ciidanka qaranka soomaaliland wixii tallaaba ee kaga haboonay qaataan maan soo dhoweynaynaa wixii annaga nagaga habooneen ka leenahayna waan gelinaa insha allahu haddii ilaahay dhaa waxaanan ka hadlaynaa shaqaaqooyinkan ku soo biiray ee aan laynooga barin baryahan dambe waxaan leenahay gobolka ha ah allaha horta inaga dulqaado waxaa kaloon hambalyo u dirayaa qoladeenii dagaalkii bariga soo afjartay oo odayaasha ahayda ama suldaanaha madax mucuqaala ahadee waxa weeyaan aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaa kaloon leenahay magaaladu waxay ku nooshahay waa nabadgeliyo danteennu waxay ku jirtaana waa nabadgeliyo waxaana leenahay ciyaalkeenna ayaan lagu dulgoolaaftamin guryaheenna ayaan lagu dulgoolaaftamin maanta barwaaqo iyo nabadgelyaan ku jiraa nabadgelyada alla inoo adkeeyo waxa baryahani dambe jirtay waxoogaa shaqaaqa ah oo sida horeba loo yidhi aanan muxuu ahaa innaga laynooga baranin waxa weeye waxa loo baahan yahay in muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago shaqaaqadaasi waxa weeye wax loo ballamay ma ahayn wax gadabuurse u ballamay oo muxuu ahaa aan ku doonna uu yidhi muxuu ahaa qori ma ahayn qori in la qaato layska moogeyn waa dagaal nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho waxaan leenahay beesha habar carfaan hay uga digaysaa dadka gacanka dagaalanka ah ee abkooda inay nabadgelyo wax ku xalinno oy ka soo hoydaan sida beesha barigu uga soo hoyatay alxamdulilahi rabbilcaalamiin hay uga soo hoyatay uga soo afjartay shaqaaqadii halkaa ka jirtay waxaan yaan ugu baaqaynaa taasaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beelaha habar carfaan